ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan taariikhdu waa 22ka bisha luulyo ama julaay sanadka 2020 qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah maxaa dhici doona hadii lagu kala tago shirka dhuusam reeb oo weli la isku mari laayahay axmed madobe oo dalab culus hor dhigay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala jubbaland madaxweyne farmaajo oo amar degdeg ah siiyay xukuumadda ra'iisul wasaare xasan cali khayr حسن شيخ محمود او شاعيه ان اي ديار او يهين نوع كستو او دورشه بلسه هل شرط كو خيرت عالم كقودبدا اد كو مقري داوان دونتان وها كميدا ابي احمد او كو دواقي ور علوس او لا خيرر بي خيرين كخيسد دليي بارلمان ك مصر او ميل مريه ان عيدن لغايا ليبيا خيل اي اسهيان تركيغا اي مدحوينه البشير او وجهيه دل توغشاه قودبداس يا كو كلا اياد كو مقري داوان دونتان وركا ايمن كنا او ديار غروبا ايغا او فافاسن daawadayaal dhageystayaal aynu ku bilowna Soomaaliya waxaa wali la isku mari laayahay wada hadallada ka socda xarunta madaxtooyada galmudug ee magaalada Dhuusam Reeb ee u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada sida aan xogta ku helnay waxay u badan tahay in wax heshiis ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka aan lagu gaari doonin Dhuusam Reeb sababtuna ay tahay ayada oo dhinacyada ay ku adkaysanayaan mowqifkooda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu diidan yahay in uu tanaasulo ama uu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod aha madaxda maamul goboleedyadana waxay ku adkaysanayaan doorasho dadban taasi oo xaaladda ka dhigta mid caakiran hadaba hadii la kala tago maxaa xiga maxamed maxamuud cade oo ah wariyihii hore ee BBC da ayaa sheegay in hadii lagu kala tago shirka Dhuusam Reeb in uu san jiri doonin shir kale oo ay yeelan doonaan dhinacyadu hadii aan la saarin culays dibadda ah محمد محمود عد اياشيغ ان حالت اادو ادق اي كتاغ انتهي دوسا مرهب اسلام مركانا اي سنجرين تنازل كسابسن قد بدل اسكو هايو sidoo kale qaar ka mid ah falanqeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in hadii shirkan lagu kala tago ay faraha ka bixi doonto talada madaxda dalka oo loo yeerin doono go'aan ay gaareen beesha caalamka lama ogo sida uu noqon doono natiijada shirka hase yeeshee waxa la soo sheegayaa in la isku mari laayahay shirkaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada maamulkaasi kulanka oo ka dhacay hoyga uu ka degan yahay Axmed Madobe magaalada Dhuusam Reeb ayaa ahaa mid isxog wareysi ah oo uu madaxweynuhu ku marti qaaday xildhibaanadaasi oo maalmahan ku sugnaa caasimadda galmudug ee Dhuusam Reeb sidoo kale kulanka ayaa ahaa mid uu madaxweynaha Jubbaland kala tashanayay xubnahaasi xaaladda guud ee dalka mid ka mid ah xildhibaanada kulanka ka qayb galay oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Idriis ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaan kulan kala warqaadasho iyo waliba isxog wareysi la qaadanay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam annaga oo ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka golaha shacabka ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan Dhuusam Reeb waxaan iska xog wareysanay xaaladda guud ee dalka uu marayo wuxuuna madaxweynuhu xubnaha baarlamaanka ku nuuxnuuxsaday in uu u ballan qaaday in ay dib u soo laabtaan oo dib loo soo dooran doono kulamadan gooni gooniga ayaa ku soo aadaya xilli wali la isku fahmi laayahay shirka magaalada Dhuusam Reeb oo u dhaxaya madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira isla wararka Soomaaliya ayaan ku gudajirnay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku baaqay in si wada jir ah loogu gurmado qoysaska gobolka Shabeellaha hoose ee wabiga uu ku fatahay gaar ahaan degmada Afgooye sida lagu sheegay warkan madaxweynaha ayaa tilmaamay in murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee guryahoodii iyo hantidoodii ku waayay daadadka wabiga Shabeelle isaga uu faray xukuumadda in ay degdeg uga hawlgasho ka jawaabida iya maareynta musiibadan warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya waxa uu ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyay ay fatahadii ugu cuslaa ku dhufteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha hoose iyo deegaanka kale oo hoostaga sidoo kale boqolaal qoys oo ku nool Afgooye ayaa u hayaamay dhulka hawdka ee wabiga ka fog waxayna biyuhu harqiyeen dhammaan magaalada
sidoo kale inta badan magaalooyinka oo wabiga Shabeelaha ka mara gobolka Shabeelaha dhexe ayaa wajahaya fatahaado xoog leh oo wabiga uu sameynayo waxayna guryahoodii biyo ka saareen boqolaal qoys oo gurmad dalbanaya balse lagu muxsin baaqan ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya wali wararka Soomaaliya ayaan ku gudo jirnaa daawadayaal dhageysiyaal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay shirka dhuusamareeb ee u dhaxeeyay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag uga hadlay doorashooyinka dalka isagoona soo bandhigay mowqifka madaxa xisbiyada qaran ee ku aadan doorashooyinka uu muranka badan ka taagan yahay madaxweynihii hore ee dalka ayaa su'aal geliyay in doorashada xilligeeda ay dalka ka dhacayso taasi oo muujinaysa walaaca ay madaxu ka qabto in uu guuleysto qorshaha muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in ay madaxu diyaar u tahay in ay ka qayb gasho nooc doorasho oo kasta hadii heshiis lagu wada yahay maadaama aan hore loogu diyaar garoobin in la qorsheeyo nooc doorasho oo dalka ka dhacaysa sidoo kale waxa uu rajaxuma ka muujiyay in go'aan midaysan laga gaari waayo arrinka doorashooyinka taasi oo horseedi karta qalalaato siyaasadeed oo hore looga digay waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweeyay shirka dhuusamareeb isagoona ku baaqay in la balaadhiyo shirka iyada oo laga qayb gelinayo saamilayda siyaasadda si looga gaaro wada tashi arrinta doorashooyinka isla markaana la isla qaato nooc doorasho oo heshiis lagu yahay aad iyo aad u maasantihiin anagu madasha iyo mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona qoraal ahaan waa horan ugu sheegnay marar badan idaacada waan ka sheegnay shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in la soo qabto ay ahayd oo la soo qaban waayay ayaa jira maanta waxaan joognaa maxuu ahaay bishii July yaan si gabagabadeedii aan ku sii jirnaa August iyo September October 15-keediina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waqtigii la doortay waayay ilaa maxuu ahaay sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waa baarlamaanka xilligiisa waa ku eg yahay madaxweynuhuna waa ka sii dambeeya waxa asalka doorashada soomaaliya ka asalkaan waa baarlamaanka haddii baarlamaan aanu joogin jidkan aanu ku soo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaanku imaan lahaa waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay laakiin weli waxba kama soo saddex sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli la jawaab looma hayo doorasho ma dhacay mise ma dhacayso maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana muxuu ahaa yaa maamulaya lama garanayo weli doorashada marka su'aalahaas waa kuwaan weligeen sheegi jirno dhihi jirno su'aalahan ha laga jawaabo haddaa aragtooda xasuustiina waa su'aalihii 2017 bilowgeedii guddoomiyaha baarlamaanka jawaari uu yiri waxa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda ha la qabto oo raantii 2019 doorasho lama qaban karayaana la dhihine maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanu loo sheego 2019 uu ka cararay ku qaylinaya jawaari guddoomiye jawaari laakiin 2020kii bartamaheedii ka bacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay marka arrin waa horta midaas dhuusamareeb waxbaa ka socdo labadii muxuu ahaa lakab ee dowladnimada soomaaliya ay lahayd dowladda dhexe iyo dowladda isugu tagay waa rajaynaynaa muxuu ahaa in ay wax fiican oo ummadda soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waa rajaynayna haddii alla yidhaha sidaasaan ugu ducaynaynaa laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii in lasoo qabto loo baanay la qaban waayo doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday ma aha inta dhuusamareeb joogta keliya macna inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday ay laga tixgeliyo ogolaadeen doorashadaasaa madasha doorasho u ah mid gaar oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah raalli laga yahay maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo waqtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri oo guddigii madaxa bannaanay uu yiri oo dowlad goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeya dhuusamare ka soo saareen ahayd doorasho qof ficooda ma dhici karto maanta marka wada tashigaasay joogtaa wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato taasaa doorasho moodalna u ah haatana caalamka
رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد أيها كرد واقع إن دلكيسة مصر إيه السودان أي إسفهم وين قارين تاسي أو دبها أحاريس هشيس رسميها أو لغا قارو بيحيرين كحيسة دعولوس كدالية قبلك بيان كحالي كسوا بحي حفيسك رئيس الوزراء إثيوبيا أيها يمد أيضا أو مقالة لغو قادة ستلايتك أي موجينيان إن هيرك بيها أي بيحيرين كأي قارين ماشي أغوس الرئيسي مدى أفر سناها إثيوبيا أيها شاكتي إن بيبوحة أي أغوة عن تهي روبب حوغن أو دأي وحانا بيان كأبي اللغو شاكي إن أي عدهي إن لبدي تدوبات أي تغي أي حلي روبات كأي كوغو ليستن بوحين تا سنت كوبات أي بيحيرين ك إثيوبيا waxa ay hore u sheegtay inay si rasmi ah bishan u bilaabi doonto buuxinta biyaxireenka xitaa hadii aan heshiis la gaarin hase yeeshee bayaanka abi ayaa lagu sheegay in hoggaamiyasha saddexda dal ay isku raaceen in ay wada xaajood farsamo oo dheeri ah ka yeeshaan buuxinta una dhaqaaqaan gaarista heshiis buuxa Ethiopia ayaa sheegtay in biyaxireenka uu yahay fursad 100 milyan ee qof ee dalkaasi ku nool looga saarayo saboolnimada iyadoo Ethiopia ay noqonayso dalka ugu weyn ee qaarada Afrika ee dhoofiya korontada hase yeeshee Masar oo inta badan ay dadkeeda ku nool yihiin biyaha wabiga Nile ayaa biyaxireenka ku sheegtay inuu halis ku yahay nolosha reer Masar Masar iyo Sudan midna kama jawaabin warkan cusub ee xalay ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Ethiopia بي أحمد baarlamaanka dalka Masar ayaa isniintii meel mariyay suurtagalnimada in ciidamo la geeyo meelo ka baxsan xuduudaha dalka kadib markii madaxweynaha dalkaasi Cabdi Fattaax Al-Sisi uu ka hadlay in ay dhici karto in hawlgal military ay ka fuliyaan dalka Liibiya sharci dejiyasha ayaa ansixiyay u dirista xubno ka mid ah ciidamada military ga hawlgalka dagaal oo ka baxsan xuduudaha Masar si amniga qaranka looga difaaco maleeshiyooyinka hubaysan iyo waliba unugyada argagixisada caalamiga ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay baarlamaanka Masar codbixinta dhacday isniinta ayada oo baarlamaanka ay albaabada u xiran yihiin ayaa xubnaha waxa ay kaga doodeen halista dalka uga imanaysa dhinaca galbeed halkaasii oo Masar ay xuduud kula wadaagto Liibiya codbixinta ayaa timid maalin kadib markii madaxweynaha Masar uu la kulmay golaha difaaca qaranka oo ay ku jiraan afayeenka baarlamaanka wasiirka difaaca wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaasha ciidamada ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay in Masar aysan la hari doonin wax dadaalaha oo ay ku taageerto Liibiya waxayna ku celceliyeen sida ay uga go'an tahay in la helo xal siyaasadeed oo lagu xalinayo xasaradaha ka taagan dalkaasi madaxweyne Al-Sisi ayaa horey uga digay in kusiqitaanka ciidamada dawladda Liibiya ee magaalada Sirte ay ku qasbi karto in militariga Masar ay farageliyaan dalkaasi dawladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa taas ku qeexday iclaamin dagaal Masar ayaa iyada oo ay weheliyaan Imaaraadka Carabta iyo Ruushka waxa ay taageertaa ciidamada uu hoggaamiyo General Khalifa Haftar halka dawladda Liibiya ay taageero ka hesho Turkiga iyo waliba dalka Qatar qodobka ugu dambeeya daawadeyaal dhageysiyaal ee warkana madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Umar Al-Bashir ayaa waxa uu wajahayaa dil toogasho madaxweynihii hore ee Suudaan Umar Hassan Al-Bashir ayaa waxa la soo taagay shalay maxkamad iyadoo oo maxkamadeyntiisa ay bilaabatay kadib markii lagu xiray Khartoum madaxweynihii muddada dheer soo xukumaya dalka Suudaan ayaa waxa loo haystaa dacwado kala duwan oo bani aadanimo iyo waliba afgambigii uu talada dalkaasi kula wareegay sanad 1989 Umar Hassan Al-Bashir ayaa inqilaab military kula wareegay talada dalka Suudaan isagoona meesha ka tuuray dawladda si dimuqraadi ah loo soo doortay midaasi oo aha kuwa uu maxkamadeynta u wajahayo Al-Bashir ayaa wajihi doona xukun dil toogasho hadii ay si dhab ah ugu caddaato kiiska musuqmaasuq ee loo haysto iyo waliba afgambigii uu dalka Suudaan ku qabsaday iyada oo ay baadi goobayso maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga ee ICJ maxkamadeynta Al-Bashir ayaa sidoo kale waxa ku weherin doona ilaa 16 qof oo ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadiisii la riday 2019kii militariga Suudaan ayaa bishii Abriil ee sanadkii hore ku dhawaaqay in xilka ay ka tuureen Al-Bashir isagoona xabsiga la dhigay kadib isku soo baxay waaweyn oo ay sameeyeen dadweynaha dalkaasi Suudaan intaas waxa nooga dhan warkii daawadeyaal dhageysiyaal oo aad kala socoteen jigjiga cable si aad warar warbixinna iyo waliba xogihi ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka u heshaan mar walba ku taxna jigjiga cable